wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa tababar ku saabsan maamulka iyo maareynta xafiisyada dowladda hoose uga furtay magaalada Dhuusamareeb qaar ka mid ah madaxda iyo shaqaalaha xafiisyada dowladda hoose ee caasimadda. agaasinka tababarkan oo qayb ka ah mashruuca horumarineed ee GBLJ ayaa socon doona muddo 4 cisho ah iyagoo ka faa'iideystayaasha oo ka socda xafiisyada dowladda hoose ee Dhuusamareeb la bari doono hababka maamulka iyo maareynta xafiisyada si shaqada loo dardargeliyo. Cabdicasiis Faarax Aadan Nuska xogayaha dowladda hoose ee Dhuusamareeb ayaa ku booriyay shaqaalaha dowladda hoose ee caasimadda inay tababarkan kaga faa'iideystaan sida ugu dadaalka badan si isbedel muuqda looga sameeyo xafiisyada dowladda hoose ee ay ka howlgalaan. waxaan uga mahadcelinayaa intii ka soo shaqeysay wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug iyo wasaaradda federaalka iyo tiimka UNDP-da run ahaantii tababarada intaan kaliya anfic maayaane shaqaalaheennuna aad u badan yahay waxaan rabnaa inaan tababaro fiican helno oo tababarada noo socdaan runtii ragga meesha fadhiyana waa raggii xafiisyada maamulahayay tababarkan sida aniga ay la tahay waxa uu ku saabsan yahay maamulka iyo maareynta مثال هان قفا كوي إيمان هيا أما ضد إستيستا كوي إيمان هيا ضد أنا أشقينيسا أنا وح كلام ماريسيدو ضد كل دجسيدو حفيز ضد كسر دويسيد وحبضنا نيا أنفع دونا إن شاء الله تعالى حنلاقيها اللي جفا إيديستو بشدنا هاللو شقية إن شاء الله تعالى. وزير كحجان كريمها جودها الجلمدوج أحمد عثمان آدم oo si rasmi ah tababarka u furay ayaa ka qaybgalayaasha u rajeeyay in aqoon kororsi ay la yimaadaan si isbedel guud loo sameeyo. inaad nagala soo qayb gashaan barnaamijkan quruxda badan oo lagu baran doono insha Allah hadii Ilaahay yiraahdo maamulka iyo maareynta waa barnaamij aad u muhiim ah adinkana idan anfici doona reer Galmudug oo dhan anfici doona biidhnillaahi kariim shirkuna waa noo furan yahay.